waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay dhulka ay ka dhacay dalka Ethiopia taas oo haatan ay qaramada midoobay ku sheegtay tirada dhimashadu inay haatan kor u dhaaftay ilaa 217 qof waxaana lagu qiyaasayaa inay gaari karayso ilaa 500 oo qof kooxaha gurmadka degdegga ah ayaa wali wada baadi goob iyo sidii ay u heli lahaayeen dadka ka badbaaday masiibadan waxaana goobta mashaqadu ka dhacday soo gaaray kumanaan qof kuwaas oo ay qaarkood adeegsanayaan gacmahooda ama qalab yaryar oo ay ku qodayaan dhulka sida majarafadaha Solomon Soma ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in 13 qof oo kamid ah qoyskiisu ay ku geeriyoodeen dhulkaan oo ay ku jiraan 7 caruur ah oo wadirkiis dhalay wuxuuna intaas ku daray inay heleen meedadka 12 kamid ah hay'adda qaramada midoobay ee UNOCHA ayaa sheegtay in tirada dhimashadu ay kor u sii socoto ayna gaari karto ilaa 500 qof saacadaha soo socda roobab mahiigaan ah oo ka daaya xaddii goofa ayaa sababay dhulka aan khasaaraha dhaliyay madaxda waaxda masiibooyinka qaran ee magaalada goofa Marcos Malesi ayaa Reuters u sheegay in wali ay helayaan meedad hor leh isla markaana aysan garan in xilliga ay joojin doonaan hawlaha gurmadka khasaaraha xoogiisa ayaa dhacay isniintii kadib markii dad gurmad ahaan u yimid badbaadinta dhibanayaashii ku waxyeeloobay dhulka ee xaddii uu ku dilhabsaday dhulka labaad kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet